halkani waa b b c oo london idiinkala hadlaysa aadna ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban kuwa f m-yada teleefoonka bogga internetka iyo facebooka oo caalamka oo dhan aad toos inooga daawanaysaan. habeen wanaagsan sidaad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirtahay waa habeen khamiis ah oo ay jimca soo gelayso. caawa barnaamijka muusikada iyo salaamaha waxaa marti inoogu ah fanaanada codka hallaasiga lakii xaaji wacays oo goor dhow barnaamijka inoogu soo biiri doonta. waxay u haysaa inta is aroostay iyo inta is calmatay iyo inta is mehersatay. sidoo kale laki xaaji wacays heesaha jacaylka iyo intaas calmatay keliya ma haysee, waxay caawa inoo haysaa xaggii wadaniga suugaantooda. hagaaga qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha waddanka maraykanka donald trump oo sheegay in ugaarsigii ugu ba'naa ee taariikhda soo mara siyaasi maraykana lagu hayo. goor dhowna waxaad dhegaysan doontaan oo daawan doontaan barnaamijka muusikada iyo salaamaha, waxaana barnaamijka caawa isku soo duway axmed cabdinuur. halkaad naga dhegaysanaysaanna oo aad naga daawanaysaan waa b b c. hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa wararka b b c da. caawa waxaa inoo waramaya cabdinuur sheekh maxamed. mawlid, aad baad u mahadsan tahay. xubin sare oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga dalka maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne donald trump looga baahan yahay si buuxda in baaritaan madax bannaan loogu sameeyo eedaha ah raashiya in ay walaaqday doorashadii madaxtinimada ee dalka maraykanka ka dhacday kal hore haddii uusan waxba qarinayn bay tiri madaxweynuhu. nancy pelosi waxa ay sheegtay taasi inay shakiga oo dhan meesha ka saarayso. marsii horreysayna madaxweyne donald trump waxa uu sheegay inay iminka haysato oo soo fool saartay ugaarsigii ugu weynaa ee kulidiga ahaa siyaasi amerikaana ee taariikhda dalka maraykanka. fariin uu ku qoray twitter-ka oo soo baxday markii la magacaabay garyaqaan khaas ah oo baaraya faragelinta la sheegay raashiya inay ku hayso doorashadii xukunka uu ku qabtay donald trump lafahaantiisa. diyaaradaha dagaalka isbahaysiga maraykanku horkacayo ayaa lasoo wariyey inay koonfurta waddanka suuriya ku weerareen milishooyin la jaala dowladda suuriya oo la sheegay in ay ku siisiqayeen jabhad mucaarad ah oo reer galbeedku u taageero. warar aan la xaqiijinaya waxay sheegayaan ciidamadaas siisiqayey inay ku jireen kuwa ay taageerto eeraan. maanta marsii horreyseena dadka badan 50 qof ayaa ku dhintay dagaal culus oo ka dhacay kadib weerar uu ku qaaday degaan ka mid ah gobolka xama kooxda mintidiinta ee daacish. weerardan waxaa lala eegtay tuulooyin dowladdu ay xukunto oo ay ku dagaalamayeen ciidamada daacish, kuwa dowladda, iyo milishiyaadka deegaanka ee dowladda la jaalka ah. qof ayaa ku dhintay, dhowr iyo toban kalena waa ay ku dhaawacmeen markii fagaaraha times square ee magaalada new york gaari la jiirsiiyey dad lugeynayay. dadkii goobjooga ahaa waxa ay sheegeen in gaarigu isagoo xawli ku socda meesha dadka lugta ahay ay maraan inuu xawli ku soo galay oo halkaasi dadka uu ku jeeray. boliisku waxa uu sheegay qof doonayay goobta inuu ka cararo inay qabteen oo ay xireen. waxaa laga baarayaa khamri iyo daroogo. boliiskuna waxay sheegeen inay aaminsan yihiin inaysan u ekayn falkaani mid argagixisa inuu yahay. nin sare oo ka tirsan qaramada midoobay ayaa digniin ka bixiyey bambooyinka lagu dhex qariyo laabtobyada kombyuutarada oo diyaaradaha lala raaco. waxa uu yidhi waa goorma maaha arrintu ee haddii argagixisadu ay diyaaradu adeegsadaan weeye bamka caynkaasoo kale ah. jean paul labo oo madax ka ah agaasinka ka hortagga argagixisada ee qaramada midoobay wuxuu yidhi daacish waa ay dhici kartaa inaysan kari karinin farsamada caynkaana, hase ahaatee waxaa jira, buu yidhi, kooxo kale oo dembiyaal ah oo horay falkan oo kale u sameeyey. warar laga helay laamaha ammaanka ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ee kongona b b c da waxay u sheegeen
in ka badan 3,000 oo maxbuus la rumaysan yahay inay ka baxsadeen markii niman hubaysan ay weerareen jeelka ugu weyn ee dalka ku yaalla Aroorti Arbacadii. Dowladdu waxay sheegtay ilaa 100 maxbuus oo kaliya inay baxsadeen, hase ahaatee warar laamaha ammaanku ay bixiyeen ayaa sheegaya in 19 qofna la dilay intii uu socday weerarkaasi lagu qaaday xabsiga la yidhaahdo Makalla. Bileyskuna idaacad gudaha ah waxa ay ka sheegeen maxaabiistaas inay khatar yihiin oo ciddii aragta laga doonayo bileyska inay ku soo wargeliyaan. Mawlid Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaad warkaasi kala socoteen waa BBC London. Barnaamijkii muusikada iyo salaamaha ayaynu goor dhow gudagelaynaa, waxaadna si toos ah inooga dhegaysanaysaan BBC-da, gaar ahaan barta internetka ee bbcsomali.com, facebookana si toos ah ayaad inooga daawanaysaan. Waxaan kale oo markaasi aan sidoo kale idinkaga baaqaynaa muwjadaha FM-yada iyo weliba muwjadaha gaagaaban. Goor dhow waxaa nagu soo biiri doontaa fanaanada Lucky Xaaji Wacays. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa haatan. Xaggii warqadaha ayaan ku hormarayaa. Warqadani waa tahniyad dhalasho, waxay naga soo gaartay dadka kale ah Xaawo Cabdi Cabdille iyo Cabdi Carabow iyo Macalin Maxamed Macalin Axmed Ibraahim Maxamuud Carabow iyo Cabdilaahi Maxamuud Carabow Xasan Maxamuud Carabow Xabiibo Maxamuud Carabow Jawaahir Maxamuud Carabow Firdowse Maxamuud Carabow Samsam Maxamuud Carabow Raaxo Shariif Carabow Saynab Sheekh Cabdi Asli Abuukar Cabdi Faadumo Carabow Saynab Cabdi iyo weliba Qadiijo Cabdi Maxamed dhammaan reer Maxamuud Carabow oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dadkani oo dhammaantood waxay tahniyad dhalasho oo farxad leh ay u dirayaan Maxamuud waa Maxamed Maxamuud Carabow iyo Ruqiyo Cabdille oo 2 May sanadkan wiil ugu dhashay degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Nuur Adduunye ayaa la yiri. Wiilkaasi oo loo bixiyey Mustafa Maxamed Maxamuud Carabow, waxaanu leenahay noqo kii dadkiisa, dalkiisa, diintiisa anfaca. Aamiin, aamiin ayaa anaguna usii raacinayna. Waayahay warqad kale ayaa iminkana gacanteeda ku soo dhacday. Ugu horreyn waxaan salaamayaa biiraadeen bahda barnaamijka salaamaha iyo tahniyadaha, tahniyad meher weeye oo gaar ah waxaana dirayaa Maxamed Cabdi Qoorwa, Waris Xuseen Xirsi, Amaal Maxamed Qoorwa, Ayaan Maxamed Qoorwa, Ilhaan Maxamed Qoorwa, Cabdifatax Maxamed Qoorwa, Axmed Maxamed Qoorwa, Farxiyo Maxamed Qoorwa, Cabdiraxmaan Maxamed Qoorwa, Fadxi Xasan Kabajecel, Ruqiyo Xasan Kabajecel, Cabdifatax Xasan Kabajecel, Dakaal Cali Nadiif, lamaanayaasha iscaashaqay oo kale ah Faarax Maxamed Qoorwa iyo weliba Sahra Dawo Xasan Maxamed oo joogta dalka Kanada. Wiilkan wuxuu joogaa dalkaasi Koonfurt Afrika ee buu isku keen waayahay. Waxaanu leenahay meherkooda ha noqdo kuwa isku yimaada oo markaa arooskoodana uu soo degdego waayahay. Warqadanna waxaa dirayaa dadka kale ah Maxamed Cali Caalin oo jooga Buurame, wuxuu yiri hambalyo dhalasho waxaan u dirayaa una diraynaa buu yiri annagoo kale ah ardayda jaamacadda Camuud qaybtida caafimaadka oo kale ah Maxamed Cali Caalin Siciid iyo Luula Abiib Qaliif iyo Abubakar Xuseen Cali Xoosh iyo Xasan Cabdulle Abubakar iyo Cabdiqaaliq Maxamed Xadulle iyo Raxma Maxamed Meecaad Cabdifatax Maxamed Xuseen Nuura Axmed Iidaan Ismaaciil Faarax Ismaaciil iyo weliba Najmo Ismaaciil Yuusuf iyo Nimco Axmed Jibriil Ibraahim Cabdi Muuse Ibraahim Ismaaciil Ducaale iyo Xasan Cabdi Diire iyo Macalin Xasan Ibraahim. Dhammaan dadkani waxay hambalyo dhalasho u dirayaan Hodan Rooble Xasan iyo Seegeeda Xasan Daahir oo wiil ugu dhashay degmada Buurame. Ducadana waa xaggiina ayaa la yiri annaguna waxaan leenahay wiilkaasi ha noqdo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca waayahay. Bal markana aan soo dhaweeyo fanaanada Lucky Xaaji Wacays oo hadda studiyaha igula soo biiraysa, islamarkaasna caawa halkan suugaan kala duwan ugu haysta inta is aroostay, inta ismeersatay iyo weliba inta markaasi iyagu isa salaamaya. Lucky Xaaji Wacays ayaan jeclahay inaan goor dhow studiyaha aan kusoo dhaweeyo iyadoo markaana barnaamijka inagala qayb qaadanaysa. Aan markan soo dhaweeyo fanaanada Lucky Xaaji Wacays. Si toosa ayaad Facebooka inooga daawanaysaan dhegaystayaal. Aynu markaa imika aan soo dhaweeyo fanaanada
Lucky Hajuais or an Hatton Studio Gross or Birte and Wayahai and Watai and Lucky Hajuais, so the woe. And toos ayaan hawada ugu jirnaa ilaacada BBC da qaybta FM ta qaybta and internet sidoo kale Facebook ayaa laga daawanaya marka bal markii hore soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim markuu ugu horeeyso waxaan ku idin ku salaamayaa islaamka ee daawanaya inta de faaniskayga ahba assalaamu alaykum qasatan adiga mulid xaj abdi ah alaykum assalaam lucky taageerayaal badan baa caawa ku sugaya waa yahay and taageerayaasha adeena daawo waxay fursad u helayaan in xagga Facebook ka daawadaan taageerayaal badan oo Soomaali ah ku leedahana ilaacada ayay ka dhageysanayaan heesta ugu horeysa oo aad u soo qabanaysid dhageystayaasha iyo daawadayaasha waxaan filayaa in badan ba is aroostay heesta waa aroos abshir weeye awa aroos ku yee way hay aan lucky hestan waxaan filayaa in waa hees aan xusuus gaar ah u leh dad badan oo is aroosay oo markaasii halkan aan tahniida umrina hawada inta badan waxa jirta in heeso badan aan sameysay gaar ahaan heesaha jacaylka ayaa inta badan taageerayaashadu ay aad uga helaan gaar ahaan heesta habibi oo kale haye aniga dambaba jacaylka sameysan haye marka heesiga inta badan jacayl bay u badan yihiin iyo that's hal iyo laba laakiin markaas aan raali xataa aan ka ahayn anigu waxaan jecelahay inta badan in jacaylka aan qaado laakiin kuwa badan oo daadisana waa haynaayo adiga calaacalis laftigaagu calaacalka de jacaylku kamid yahay way hay heesta habibi aan maqalno markaa dortayo inar kuma dhaafsadeen suudadaal sidii diin haygu noqon arinta diin bay maraysaade oqban ugu dortayo inar kuma dhaafsadeen suudadaal sidii diin haygu noqon Thank you.
عدان كاتير حبيبي دبايل هكا فيلن حياتي هذا تبقي يا أسلوب دعين كيكو ضمان يستاهي شهده كلك عودة تلحيسني هذا تبقي يا أسلوب دعين كيكو ضمان يستاهي شهده كلك عودة تلحيسني هيا أمبا إلى درسو باندي سنة هيا جعيل دلم بابي يا هيا أمبا إلى درسو باندي سنة هيا وهي يا سلام عطكاسي لاسيقة انتا كهي قدومنو لك حاجو عايسنا برامجكا اي سيدو كلا ايقالا قيب قادان ايسا وهي هاي حقي ورقادها ووريقو بلها تن ورقادنا وحا ديريا داتكا كلا نسرو عثمان نسركين يو وليبا منو علي إساق يو وليبا آذن علي إساق فيصل علي إساق جعفر علي إساق لغمان علي إساق جامع علي إساق ويلو علي إساق هندية لقناة شمس علي بره هاوو عبدي محمد عدي عداني نصر عينب انجنير بورو كمس فارح بره يو حسن أحمد أبسوغي رمان وحا اي تهانيد أروس كل يلاب أدريان أروس كا اي أروس دا وحاليري ان بقرد يو بقرد نستيحو محمد علي يو بشير علي إساق oo arooskood uu ka dhacay xirada qaxootiga dhagaxley ducada waa xaqiina ayaa liiri marka anagu waxaan leenahay in isku waara in wiil iyo caano gabar iyo caano in arooskaasi warqad kale oo waxa iga soo gaartay dhageystayaasha oo warqad aad iyo aad loo soo farsameeyay waxaan diraya xasan maxamed absuge iyo saaxiibtiisa haashi ardaale iyo maxamud warsame kama sfarax barre injineer burro iyo abdi geesi iyo dhux ahmed xuseen iyo waliba maxamed awil ahmed iyo asad kulc warsame iyo farxaan abdi cali nur farax sheekh ahmed iyo maxamed cali cali iyo bashir cali xirsiye mahad ahmed haashi zakariya faahole qalid adr cali iyo maxamed yasiin iyo maxamed deeq dowlad dhamaan asxaabtani oo kala joogta dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxa yiraahdeen waxaynu tahniyad farxad leh u direynaa saaxiibkeen iyo weliba waa dayib maxamuud caydiid iyo afadiisa samsam muuse cilmi oo gabadhii ugu dhalatay magaalada hargeysa gabadhaasina waxaa loo bixiyey baa layidhi dayib maxamuud caydiid waa yahay bal xaggii warqadaha aynu wax yar ka nasanno laki inta badan waxaa sheegtay heesahaga qaarkood inay daadsi yihiin bal markan qof wax ku jecel haddii aynu dhegeystayaasha maqashiino naf wax jacayl ma daadis ba ma tan ma adaa lagugu daadinayaa mise adaa wax ku daadinaya may anaa laigu daadinayaa adaa lagugu daadinayaa waa yahay bal aynu maqalno دادنا روحي تاليو ظروفه استايا عرمي دو درنا يدنا كبدنا دادنا روحي تاليو ظروفه استايا عرمي دو درنا يدنا كبدنا عريما كالقعق
nastiyo waya aragu fududa ogaobe jacaylkuna imaan daryeeliyo astuulaad ku wacana arrimaha kalgacalkuna adoonya haystiyo waya aragu fududa ogoobe jacaylkuna imaan daryeeliyo asturaad ku wacana waayahay waan filayaa in badan oo jacaylka u hayo caawa inaad wadnaha waayahay waan kugu soo laaban doonaa. Sidoo kale xaggii wadaniga ayaan ka marnayn heesaha Lucky Haji Wacays ay ku luuqayso barxadda. Xaggii warqadaha haddii aan u weecdo, warqadani waxaa diraya dadka kala Faarax Sheekh Axmed iyo Qadar Sugow Salaad iyo Sucaad Roble Cilmi iyo Samater Ibraahim Axmed iyo Hodan Axmed Daahir iyo Sacade Sheekh Xasan Cabdi Madar Kamas Faarax Barre iyo Hibe Yuusuf Cumar iyo Aasiya Caydid Cali iyo Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi waa saaxiibkan BBC-da. Dhammaantood waa saaxiibada BBC-da. Aad ugu xiran xagga Facebook Maxamed Axmed JK dalka gudihiisa iyo dibadiisa anigoo kala joogna ayay leeyihiin dadkaasi. Waxa ay tahaniyad u dirayaan mudanaha iyo marwada maanta oo kale Axmed Gurad Xuseen iyo marwadiisa Hani Cabdi Cabdilaahi oo meherkooda ka dhacay degmada Boorame. Xagga warqadaha Lucky, haddaad noo soo qabatay adigana mawlido tahniyad aroos waxaa diraya Yuusuf Maalin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ibraahim Cumar xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdullaahi Xaaji Yuusuf Jokey xaaskiisa iyo caruurtiisa, Faadume Xaaji Yuusuf, Suldaan Aadan Suu, Xuseen Daahir Weheliye, Nasteexa Abuukar, Saruura Omar, Axmed Naaji Baashi iyo dhammaan reer Xuseen Cali. Waxay tahniyadaasi u dirayaan Cali Macalin Muxamed iyo Caashe Xaaji Yuusuf oo ku aqalgalay 14-kii bishan Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Mandera. Ducaduna dabcan waa dadweynaha. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qabana, kala hera. Waayahay warqada kale waxay naga soo gaartay Fasaax Cabdi Cali xaaskiisa iyo caruurtiisa, Yuusuf Cabdi Cali xaaskiisa iyo caruurtooda, Mustafa Cabdi Cali xaaskiisa iyo caruurtooda, Ardo Cabdi Cali iyo odaygeeda iyo caruurteeda, dhammaan reer Cabdi Cali oo kale ah baa layidhi, Fuaad, Siyaad, Yaasiin, Sahro, Mulki, Naciimo iyo xaasaskooda iyo caruurahooda oo kala jooga jigjiga, Dhagaxbuur, Dubai iyo Seattle oo Mareykanka. Waxay hambalyo ducahooda u marinayaan arooska Cabdixamiid Sheekh Maxamed iyo Nimco Maxamed Maxamuud Dogor oo ku aqlagalay jigjiga. Waxaynu leenahay isku waara, ubad khayr qabana, kala hela. Warqada kale Lucky, dabcan Mawlid Xaaji Cabdi, waraaqdan waa warqad aad loo soo xardhay oo misna la yiray ha ka tegina fadlan. Waraaqdan waa waraaq dhalasho. Waxaa diraya annagoo kale ah baa la yiri Aabe Xasan Aadan Warsame, Cabdishakuur Xasan Aadan, Faadume Xasan Aadan iyo Seygeeda, Mahad Cabdullaahi, Cali Nuur Xasan Aadan iyo xaaskiisa Anise Abuukar, Maxamed Xasan Aadan iyo xaaskiisa Sacdiye Maxamuud Xaliimo, Xasan Aadan iyo odaygeeda Cabdullaahi Xuseen, Cabdirasaaq Xasan Aadan, Cabdiraxiin Xasan Aadan, Adeer Cabdi Aadan iyo caruurtiisa, Adeer Cabdullaahi Aadan iyo caruurtiisa, Eedo Faadume Aadan iyo caruurteeda, Eedo Xawe Aadan iyo caruurteeda, Eedo Saldo Aadan iyo caruurteeda, Habaryar Caasho, Jimcaale Ganac, Xakiimo Jimcaale Ganac, Habaryar Asli Samatar, Cabdishakuur Xasan Aadan iyo xaaskiisa Faadume Guure,
dhammaan dadkani waxa ay leeyihiin hambal iyo cabdishakuur maxamed cilmi iyo cabdishakuur maxamed cilmi oo wiil ugu dhashay magaalada muqdisho wiilkaasi loogu magacdaray axmed cabdishakuur maxamed cilmi tahniyad taas la mid ahna waxaa diraya dhammaan ilmo maxamed cilmi oo ay ka mid yihiin fardowse maxamed cilmi iyo caruurteeda hodan maxamed cilmi iyo cabduqaadir maxamed cilmi iyo weliba hooyo timiro maxamed faarax waxa ayna leeyihiin axmed cabdishakuur maxamed cilmiyow soo barbaar eedo iyo ayeeyo oo mid noqo mid dantiisa dalkiisa iyo diintiisa anfaca annagana waxaan ugu daraynaa aamiin waayaha a waxay soo xusinaysaa waagii dee dadku waxay inta badan kuu yaqaanan heesaha iyo mikrofoonada inaad intaad heesaha aad qaadid heesaha jacaylka kuwa wadaniga laakiin dad badan baan ogey inaad saxafiyad tahay oo jornalisaad ahaan jirtay oo telefishinada ka shaqayn jirtay idaacadaha ka shaqayn jirtay marka saa tahaniyada caawa akhrinaysay dhowr iyo toban sano ka hor bay soo xasuusisay markaan ku dhegeysan jiray waaya horta goorma fanka ku soo biirtay dadweynaha haddaan u sheegay ma sheegin laakiin adigu waa ogtaa gortan ku soo biiray dadkaan u sheegina soo maa dadkaan u sheegina fanka waxaan ku soo biiray fanka iyo saxaafadda fanka ii horreeyey labadii kun baan fanka ku soo biiray anoo joogo gaalkacyo toddobiy toban sano ka hor aha waa gartay saxaafaddana labada kun iyo saddexdii waayo heesaha iyo saxaafadda iyo waxaasuna usoo laaban doonaa ciyaaraha sportska ma xiseysaa maya kubadda cagta ma daawatid markaad daawanayso taan adiga kula fiirsan jira mooyaane ma daawado aniga haye marka kooxna ma taageertid laakiin waddankan ingiriis dadka ku nool badi iyo yuruba kooxo badan bay kala taageeraan marka koox ku jidata xitaa ma jirto maya waayahay xaggii sugaanta dayan u laabanno heestan wadaniga ah oo soomaalida aad kula hadlaysid oo dhibaatadooda aad ka sheekeynaysid sidee bal dareenkaaga heestaas markaad qaadaysay iyo siday kuugu dhalatay maadaa fikirka iska lahaa mise abwaan baa iska lahaa hadda wadaniye badan baan qaaday tee hadda dabka kuu saaran waxaa dabka ii saaran mid aad soomaalida dhibaatada lagu hayo iyo dhibaatada ku dhacday iyo gaar ahaan aad kaga hadlaysid qaxarka isku hayaan iyo sida ayaga laftigoodu aysan isku gargaarayn oo ay dhici karto inay siyaasado iyo waxyaalo kala duwan ay sii kala jiitaamiya xasuuq heestaasi waa hees dabcan kallaki ahaan igu weyn haye waxay igu weyn tahay mar waxaa jirtaa oo kenya soomaalida ku nool laga soo daadguraynayay heesta markaasi ayaan abwaan ka codsaday anaa codsaday laxankane reera laxan maanaan ahayn laxanka maysan igu qaadan 20 minute may igu qaadan 20 daqiiqo marka heestaasi anaa codsaday abwaankana abwaan kawtamaan la yiraahdaa waa salaamaya laxankan anaan leh marka waa kaa waayahay heestaas bal aan u baaq goordhow waxaa kale oo inaga xusuus mudan dhegeystayaasha f m ka iyo mawjadaha gaagaaban haddii ay naga haraan waxaa si toosa inaga daawanaysaan facebooka iyadoo idaacaddu goordhow ka bixi doono qeybta f m ka iyo mawjadaha gaagaaban laakiin facebooka ayaa aan ku sii jiri doonaa muddo iyadoo heese kala duwan iyo weliba aan warqadihiin halkaan sidoo kale ka akrin doono heesena aan idiin saari doono laakiin barnaamijka ayay sidoo kale inagala qeyb qaadanaysaa laakiin heestaasi wadaniga bal wax yar aan u leexanno oo aan markaan bal qaadada idiin diro xaggii suugaanta wadaniga waayahay idaacaddii qeybtii f m ka inta aan kaga gudubno iyo mawjadaha gaagaaban subaxii ayaa inoo ballama dhegeystayaasha idaacadda nagala socon karaan hase ahaatee waxaa inoo sii socon doonaa facebooka heestii wadani halkeedii ha inooga sii socoto waa heestii xasuuq iyo lucky haji wais
kursigu hijaab badan soo xirto xiilkan oo dhiga halka gaag waa hees aad iyo aad u cad oo fariin diraysa. Marka fariintan inta badan dadka siyaasiyiinta oo xilalka soomaalida u kala haya meelo kala duwana joogeene ayaad u diraysa fariintan miya? Yes. Waa ku marka maxaad dareenta marka heestan markii aad soo saartay dadkii sideebay uga hadlay? Waan arkay dad badan runtii aad u dhegeysanaya, idaacado kala duwanna waa la saaray. Waa hees wadani oo dadkuna aad u jecel yihiin, laakiin maxaad la kulantay marka? Dabcan waxyaaba badan baa la kulmaysa, laakiin inta badan waxaan la kulma positifka badnaa. Laakiin soomaaliyaan nahay, negatifka waxa weye waa qasab. Waayahay waata inta badan, laakiin heesaha aad baa loo soo dhaweeya. Waayahay sidoo kale heese kala duwan oo xitaa lahjada maymayga ayaad qaaday. Waan ku soo laaban doonaa heesahaasi, laakiin xagga warqadaha haddii aan u weecdo warqadan waxaa diraya Sacdo Sheekh Xasan iyo Hibe Yuusuf Cumar iyo Degan Xaaji Xasan iyo Salmaan Mahad Faarax iyo Cabdirashiid Maxamed Cumar iyo Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Maxamed Axmed Muuse Maxamed Jeeke. Dhammaantood waxay hambalyo u dirayaan Maxamed Maxamuud waa Maxamed Muxamed Maxamuud iyo marwadiisa Nimca Sheekh Nuux oo meherkooda ka dhacay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal. Dhammaan dadkaasi oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay leeyihiin ubad marwadaasi iyo weliba arooska Maxamed iyo Nimco ha noqdo kii arooskooda usoo degdego. Xagga warqadaha haddii aad noo soo qabato,
Lucky. طبعا ورقدها أنا جاي يقصوا هذا يوابا كينيا مستر. هي كينيا حق ده لقى باقي تاجر ما ضبط كل هالحين. كينيا اللي جاب باقي يا. هي. ورقدنا موليده وحى كلا دير وح إن وحى كلا دير يا ورقدنا هم باليدا إن سينودي بن خليفة أوتشوغا مانديرا مانديرا طبعا هو مانديرا. عبد القادر إسماعيل خيس أوتشوغا وتشير وريه موليد محمد شوري موليد حاج عبد الوهاب سوقي موليد مركان مغلي ها وبديه موليد اسكبدانا وريه عاشا ان اتشان اجينه ان محمد نور قليف اوتوغا مانديرا وريه فائسه جبتي ان وحا هلكان همبليدان اوغا ديريان هويو صفيو محمد ايو علي سوقو او ويل اوغو دشاي مغالدا نيروبي دالكا كينيا ويلكاس او لو بحيي سوديس علي سوغو بي بي سي دانا وا دنكي نبالي ردو عدا ويلكاس وحالان نهاي كي دالكي سا يو دادكي سا انفع ايبها كيان واي هاي داد بدن باو حاي تريان اما كوشيغا انا ده هيا ساهاغو اوكالاسي منتهي دادكا عصوما هاليدو او دن ماركا بايدو هادان هادي كو قيا كور واي جنجرتا واي هاي بلا اندقسوني هستان Ido waita da onke abartaya Ido waita da iye ya chiskaya Ido waita da on irji lala Aula dey au shawa eta Oga umako ega dono Ebat ke mokko achisa Erete namake etia Arataba alo odige Ananta mudidani Ebat ke namake asia Erete namake etia Arataba alo odige Ananta mudidani O amuno adur malki warayo e toko galina I efa iyeyo Aqira di geshana anfaqi jinnatini Alani asumo iya yislano alani kutuga Yeah, amin ero Amuno adun malki warayo E toko galina I efa iyeyo Aqira di geshana Anfaqi jinnatini Alani azumu iye isla ano Alani kutu Iye amin ero waagaag aad iyo aad badan ma santahay laakiin waxa haajo wacays dad badan oo runtii aad ku taageeraya Facebook ee ku soo inaan boodaba rabay ha xaq marka baydhaba tagtay ay la daba ka tirsan baydhaba tagtay baydhaba ii geeyay baydhaba way ay asxaab badan oo runtii reer baydhaba ay aad kugu soo hambalyeenaya in aadna ku salaamaya waxa kamid ah Marwo aw Muhammad oo kule noolo Zawta Muhammad waxay tiri caadi ma aha la ka haajo wacays salaan boqortooya may qali bay ku soo qortay and waxa sidoo kale ku salaamaya Aasiya Gacal and waxa kale ku salaamaya Daadir Jaamac Faarax and Zuhayb Addu and ayaa sidoo kale kamida dadka halkan and fariinta kugu soo qoray and waxa kale oo kamida and ashaab badan oo ay kamid yihiin and
عائشة محمد عبدالله قالي معلن حسن أصحاب بدن بارنتي أن كوسو أن أمبليانسا أو أن رنتي هل كان كاس العالمسا واي هاي وتعجر يا شاد عاف فرصته هلا بي بي سي ده ما هتنتين ده فاي أنا أقول أدي أدمن كلام هذا علينا لا ولبا أذو أن يرهر جيبسون أن أنا ضيعك بشينا نوت معديد أن إن كستو موسيقى أنت دعكرتو أن عتك يرح حبيبي كجرتو هرجب كلاجات ريمي كرو لكن هادنا بل هست رعلة هذا نوع قادد موسيقى الآن كورن رعل هرت محيطة رعلين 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 هي هلا أرد تاس ما ما رجعت حقا كدورة ساعة مسا وهل يلا بو رجع من مربع وحوش يا جسمها هي ومقلد وأنا هستاس لكن بهذا أيضا موسيقى الآن وحير من أوتو ريكرتها أدري بكلام حقا يرقبوا باكوس وأنا عيوه ما أنتي اللي قبل لعبة يبقى يجيب بسي. وهي وهي هست بركة إنه مغلوب. أوكي. وهي هي هست رعلين عن مركان عن مقلنا. رفعت كتعيل كأيو رقطي نغو هيان ماركا روك روغين وفير صدي رايقي لكا شدي نفط وحان كراردين غير كادين عكراعو دانها قراتسو قلبي قيو كاربيركا غير كادين عكراعو دانها قراتسو قلبي قيو كاربيركا أرتعل كما رئيستو أنو رات قبيو أروع لينا يا نركا أروع لينا يا نركا أرتعل كما رئيستو أنو رات قبيو أروع لينا يا نركا أروح لينا يا نركا وهي هاي إن أنت بدن هستن إن واحد دريم يا إن أدور علينا يا سعركتها هاي هست مركو قرصو إن موليد أبوه بسميه إن تبوتي تجوا أو سحفنا طبعا هذا وحيد من أولي وموليد حاج عبدو هي الصمية محيي أبوان إن ورياش وحي أبطنا هذا هست برقاس كم ذي هاي برقاس هست حبيبي هذا برقاس باله هي مركا هستن وحا سمي محمد عمر بوح تي في جا ار تي دي بو كشقيا مركا هستن طبعا و هو كسمي انغو ود فدينو دو مركا وحا وي غان كدغدغ بي غاران لكن كما ادكستان مركا ان هدانا كمريستو انيغو اورليا مركا غان باد غاريس هدانا وحا وي د وا كلابانيس هدانا كلابانيس واي هي ورقده حقيقه اوو دنبايسا ايان ان ايمك ايغيا ان عبد النور الشريف علي حاشي عبد القادر الشريف طاهر حسن شافي الشريف عمر عبد شافي الشريف عمر ديح الشريف محمد نور عبد الرشيد الشريف محمود دمان تود دتكاني waxay hambaliye u dirayaan Rabiic Sharif Umar iyo Kausar Sharif oo wiil ugu dhashay Ethiopia gaar ahaan ان Babili Baliri soo barbaar ayaan u leenahay wiilkaasi warqada ugu dambeysa xagaaga ee la keedan soo qabato ان warqadan marka hore waxaanu salaamayna baliiray dadiyaha barnaamijka muusika iyo salaamaha BBC da marka ugu horeeyso en warqadan waa en waa hambalye aroos ah hooyo Aasha Ibrahim Cali hooyo Anab Hussein Fahiye Abu Hussein Mahmud Aw Cali
Muna Umar Ismaeil, Nimco Maxamuud Axmed, Xasan Ibraahin Cabdi, Ciid Ibraahin Cabdi, Hinda Ibraahin Cabdi, Shamsa Ibraahin Cabdi, Cibaado Ibraahin Cabdi, Maxamed Ashariif Maxamuud, Nuur Culumiyo Awdiin, iyo Axmed Haashim Khaliif Ibraahin Cabdi Samo Wade oo kala jooga Djibouti, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo Australia. Waxaanu hambalyo kal iyo laab ah awada u marinaynaa bay yiraahdeen Mudane Cabdi Ibraahin Cabdi iyo Marwo Deeqa Xuseen Maxamuud oo arooskoodu ka dhacay magaalada Djibouti, gaar ahaan xaafadda Balbala. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ka dhigo reerkii lagu nasto, lagu nagaado, wada jireen nabadgala. Allahayow, anna waxaan ugu darayaa idinka yeel. Aamiin. Waayahay, waa Djiboutida hadda aad ka hadlaysay. Waayahay, weli asxaabta aad bay kuu salaamayaan. Kamas Faarax Barre oo jooga Gaarisa, laki waa salaaman tahay. Barnaamijka Caawa Xiise Gaaraa buu leeyahay, sidoo kale waxaa ku salaamayaa Liibaan Faarax Muumin, Burji Baawar yar ku soo koobay asaguna sidoo kale, Faadumo Faysal ayaa sidoo kale ku salaamaysa, Salmaan Cumar Cabdulle, xagga Kismaayo xitaa qudheeda aad baa lagaga salaamayaa oo Jaamac Kismaayo ayaa ka mid ah. Asxaab badan baa runtii aad iyo aad ku salaamaysa. Waayo heesta ugu dambeysa marka haddaad noo soo qabanayso, waxaan filayaa xagga jacaylkaan kusoo gabagabaynayna, bacdamaa dad badan ay caawa is aroosayaan, kuwo badan meherkooda uu dhacay toddobaadkan ama caawa uu dhacay ama bishan gudaheeda uu dhacay, dareen jacayl ka waran. Masha Allah. Haye. Dareen jacayl waxa weeye, laakiin waa jacayl balse jacaylkii qofkaaga maadan helin waa raadinaysaa. Weli waa raadinaysaa. Weli waa raadinaysaa. Laga yaabo in caawa inta Facebook kala socota ama ku dhageysanaysay qaybta internetka inay in badan weli jacaylkooda raadinayaan ama gabdho iyo wiilal. Allah ilaah. Oo ay leeyihiin talo goorma anigana sida BBC-da hambalyada laygu soo marin doonaa. Waayahay. Marka daran jacayl muusilaam nagu luqaynaysaa mise ala muusigan ku saarnaa? Okay, waa I try my best inkastoo codku uu xiran yahay. Okay. Waayahay. Dareen jacayl baa qalbigayga dubaxiyo, waa mid iga daran dabaylihiyo, duufaanada wax qaadiyo, sida dalay la awuro, dal dheer la iga hayaa miya, dhaxan ku daydayay kugu daalay, kugu daalay anigu ye, huna soo dabaco soo dago, dunida kale hayga dhigine, kalayo kalayo igula dake. Hagaag aynu markaa maqalno heestii oo markaa muusikadii wadata. Wamidiga daran dabaylahiyo, duufaanada wax qaadiyo, dareen jacayl baa qalbigayga dubaxiyo, wamidiga daran dabaylahiyo, duufaanada wax qaadiyo. Ah.
بسوان دباعو سوان دقو دوني دكالي هاي قدي قدي كاليو يقولاتيك دوني دكالي هاي قدي قدي كاليو يقولاتيك laki haaj wais aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaa ka mid a dadka halkan kaasoo salaamay, nin ka mid ayaa soo qoray abwaan buskud ila fadhiya ku salaamayu ku leeyahay, marka malaha uu ku daawanayay waayahay Salmaan Deeq Muumin. Dhegeystayaasha qeyba ka yihiin barnaamijka Lakiya waa taqaanaa, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha saxaafadda muddoba kusoo dhex jirtay. Marka haddaynu siino fursad yar, Salmaan Deeq Muumin wuxuu leeyahay heesaha aan ugu jeclay heesaha Lakiya ayay ka mid tahay heestan dareen jacayl. Sidoo kale Maxamed Siciid wuxuu ku yiri Lakiya caawa boosaaso ayaan soo xasuusay buu ku yiri. Waayahay sidoo kale asxaab badan ayaa ka mid ah oo ay ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Diiriye, sidoo kale Maxamed Nuur Maxamed oo dalka Qatar jooga wuxuu yiri aad baan u salaamayaa Lakiya si gaara iyo barnaamijka sidoo kale ay u qeyb qaatay. Waayahay marka ugu dambeyntii inta badan waxaa la yiraahdaa fanka iyo saxaafadu way isku yara dhadhow yihiin. Saxaafadda muddo ayaa kusoo jirtay oo 12 sano ka hor ah. Marka maxay kula tahay marka howlihii saxaafadda ma laga yaabaa inaad dib ugu soo laabatid oo dadku ama telefishinada lagaa arko ama idaacadaha lagaa arko mise xagga mikrofoonka ayaad weli isii badaanaysaa? Kama maqniba haddaba kama marni, waa isaga dhex jira haddaba, isaga dhex jirta. Waayahay aad iyo aad baad u mahadsantahay Lakiya Haaj Wais ee barnaamijka ayaan intaa kusoo gabagabayneynaa. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa sidaad nagu aqbashay codsiga inaad nagu soo qayb gashid barnaamijka, nagu soo booqatid studiyaha BBC-da, waliba adigoo yara hargabsan xitaa. Waxaan filaynaa inaad barnaamijyo kale sidaan kale nagala soo qayb gashid, waliba iyadoo BBC-du ay goor dhow bisha 7-aad u dabaaldegi doonto sanad guuradii 6-daad ee laanta afka Soomaaliga markii la furay. Marka guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabayneynaa, aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtigaaga qaaligaana. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa Lakiya. Idinkana aad baad u mahadsantihiin sida aad igu sharafteen. Marka shacabka idil oo dee life noo daawanayana waxaan leeyahay qalbiga idinka jeclahay, niyadaad la'aantooda anigu waxba ma aanan noqdeen shacabkayga. Aad baan u jecelahay, waana mahadsantihiin sida aad faanis aad iigu noqoteen oo iigu guubaabiseen oo aad ii jeceshiin ka daran ayaad idin jeclahay anigana. Marka insha allah waxyaaba badan oo cusub oo ruwaayado iyo heese intaba waxaan rajaynayaa inay filan doonaan sidaan marka horeba ugu ballanqaaday.
aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka muusikada iyo salaamaha.